بسم الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما أنتوا حنبلاوي دونا إن 10 كين الشناد عتبك اللي حاد مادة حسابتها فصلك 8aad. إن 10 كين الشناد ما أنتوا حنكون برندونا إن solving quadratic equations. إن solving quadratic equation إن نحلنا وامحي quadratic equation أنصو صارنا قيمة صحدا إن variable كلوسي إن وحنا استعمال دونا حب كلو يقانا by factorizing باستعمال دونا إن مركا إن وحنا وحي دونا by factorizing إن قيبت B أو إن word problem كابا حلنا مركا كحكتو إن وقدام بين exercise بنقادن دونا إن مركو 10 كان لما هذا مركا أرضي أهان وحلاقة بهاي كو إنات وامحي solve quadratic equations by factorization. إنات quadratic equation حلسوا وامحي أديكو أديكسنه قابك factorization. إن لمبرلمنا وحلاقة بهاي use quadratic equation إنات استعماش quadratic equation سيادو حلسوا إن life word problems كا. إن solving quadratic equations مركا حلينا quadratic equations. quadratic equation هرت وامح quadratic equation وامح هو equation قابك أو قرن ax squared plus bx plus c equals 0 قابك مركا equation كو قرن تايبا وحلنا ذا quadratic equation إن ويا مركا هالك a b and c are constants أما integers a b and c وامح هو تروين اللي يقانا و constanta إن هالك a أي نقون كرين 0 because هذا a 0 نقطة and quadratic ما نقولناش equation كاس and linear بين نقولناش and solving by factoring mark quadratic equation solving by factoring أنا قو استعمالنا quadratic equation وحلنا and factorization أما factoring method and we can solve quadratic equation by factoring and the basis for this method mark method كان قاب كادو استعمالي كرتو وهم حي وحاينو سهلي إن this method استعمالنا إن property اللي هذا zero product property وهم حي ومركي a times b وحيلم التهاي zero ما قادنا هدي a times b أي zero نقطنا إن then a وحينقول إذا zero b نسيدو كلام وحينقول إذا zero method كابا استعمال دونا أما property كاس سيان أحلنا quadratic equation by factorization أما by factoring هاي example كوه الرأيه وحنا ليري أنت example ما هي سنة solve the following quadratic by factorization وهاي سنة سد إحدى example A B C هاي عن حلنا A أول رئيس عن حلنا أنه استعمالنا by factorization A وهاي سته 2x squared A بان حلينا مركب كواد وآ 2x squared minus 6x equals 0 هذا مركب كان حل رمنا إن example كان أو كلام مركب حل رم مركب كواد ومحي factoring وحل هذا إن common factor عجب بنان كأوصل common factor عجب إلا بدأ ترو ده قاعد ومحي 2x بيوده 2x هذا بنان كأوصل divided by 2x أترى هذا halka waxa soo haray x kaliya minus intana sidoo kale 2x u qaybi waxa soo haray 3 equals 0 product of two numbers ko noo soo bixin marka hadda waa maxay waa 2x times x plus 3 x minus 3 marka labada isku dhufano marka tiro waxay la mid yihiin 0 haddii sidaas ay tahay marka property-ga waxaan isticmaalinaa and if these two the product of these two number are 0 then and 2x na wuxuu noqonayaa 0 marka halkan x baan soo saari karnaa qiimaheeda anagoo isticmaalayna inta waxaad u qaybinaysaa 0 intana in 2 u qaybi intana 2 u qaybi 2 iyo 2 isla bixin halka waxa ku soo haray x inay la mid tahay waa maxay 0 ka waa x to koowaad tan labaad marka iyadana taabaad soo qaadanaysaa ilaa hadda tan baan 0 ayay aan ku equate gareynaa sidoo kale tamna waxaan ku equate gareynaa 0 waxaan leenahay x minus 3 equals 0 marka
si aad x usoo saarto qiimaheeda 3 xagga iska mari x waxay la mid tahay 3 wey sidaas baan hadda taa ku xalin ugu dambeyn marka x qiimaheeda waxay kasoo bilaabanaysaa from 0 to 3 x waxaa weeye ama 0 ama 3 urur furfurista sidaas baan kusoo saarnay ama halkaana waa ku dhaafi kartaa example-ka koowaad sidaas baan ku xalinay oo b ah oo a ah waxaan u gudbaynaa example-ka xiga oo ah b example b baan u gudbaynaa example b solution-kiisa aan u gudubnay example b solution-kiisa intaan u gudbin maxaa lagu yidhi 2x squared plus 7x plus 6 equals 0 2x squared plus 7x plus 6 equals 0 marka kan oo kale qaabka aan u xalilayno waa maxay waa qaabkii inaan raadino sum and product ayaan raadinaynaa markaas kadib laba number waxaan raadinaynaa sumkooga uu ku siinaya 7 productgoodana uu ku siinaya ac sum waa maxay waa 7 sumkeena waxaa 7 ayay noo tahay productga halkaa waxaa inoogu jira product waxay noqonaysaa coefficient of x squared times c oo ah 2 times 6 oo 12 waxaa kuu soo haray labadii number inaad soo qaadato laba number oo markaad isku dhufato 12 ku siinaya markaad isku dartana 7 ay labada tiro markaad isku dhufto 12 siin karta waa 3 iyo 4 3 times 4 waa 12 3 plus 4 na waa 7 marka halkaa waxaa haystaa 3 iyo 4 halkaa marka waxaan ku bedelan karaa qiimahayga qiimaha 7x baan meesha ka saarayaa waa maxay waxaan rabaa inaan this time aan laba u kala jabiyo oon ka dhiga 3 iyo 4 so equationka ku laabo oo waxay noqonaysaa 2x squared plus bedelka 7x soo celinaya waxaan soo qaadanaynaa 3x plus 4x oo la mid ah 7x ka meesha ka saaran plus 6 equals 0 halkaan markaa maraysa marka labadaana waa factorize garaynaysaa labadaana waa factorize garayn aan factorize garayna marka labadan iyo labadan tan maxaa common factor ah x baa common factor x into bracket waxaa kuu soo haray haddaad x ka saartay inta 2x plus intana x ka saar 3 baa soo haraysa into bracket plus 4x iyo 6 maxaa common factor ah 2 baa common factor 2 da ka saar inta marka halkaa waxaa soo haraysa 2x intana 2 ka saar ama 2 qaybi waa plus 3 marka halkaa labada bracketna inay isku mid ahaadaan waa must labada bracket isku mid inay ahaadaan waa must marka equals 0 halkaa labadan bracket oo isku midka midkood baan soo qaadanaynaa 2x plus 3 mid baa ka soo qaadani termka numberka kaleetana wuxuu ka imaani x plus 2 waa labadii factor oo banaanka aad u saartay baa bracket ka kala galay x plus 2 halkaa marka waxaan ku haysanaa labada number oo isku dhufashadooda ku siinaysa isla egtaas markaad soo qaadato factorization ku samaysay baa waxaan dhahnay haddii product of these two number ay 0 tahay then each one of them wuxuu la mid noqonayaa 0 kan ugu horeeya 2x plus 3 wuxuu la mid noqonayaa 2x plus 3 wuxuu la mid noqon 0 2x plus 3 markuu 0 la mid yahay 3 da xagga iska mari 3 da hadda waa positive xagga markay marta negative ay noqonaysaa 2x equals negative 3 marka x wili ma haysano qiimaheeda saxda ah x qiimaheeda saxda si awasho waa maxay labada dhinac waa inaad u qaybisa 2 intana 2 baa u qaybinayna intana 2 baa u qaybinayna 2 iyo 2 way isla gooyaan marka halka x waxaa noo soo haray qiimaha x waxaa noo soo haray waa maxay x waxay la mid tahay negative 3 divided by 2 oo ah negative 1.5 x to koowaad sidaas baan kusoo saarnay x to koowaad waxaan ka soo saarnay bracket ka koowaad halkaa baan ka soo saarnay x ta labaadna xaggaa baan ka soo saaraynaa oo ah x plus 2
waxay la mid tahay ayadana 0 baan dhahay x plus 2 equals 0 2 da xagga iska mari 2 da waa positive xagga markay marto waxay noqonaysaa negative x waxay la mid tahay negative 2 taana halkaas baan ku dhameyn example kaana sidaas baad ku xalinaysaa example last ayaa jiro ah x squared plus 9x plus 20 equals 0 example ka u dambeeya oo c ah wuxuu noqonayaa x squared plus 9x plus 20 equals 0 x squared plus 9x plus 9x plus 20 equals 0 marka waxaan ku sameynaynaa kan factorization baan ku sameynaynaa si aad factorization numberkan oo kale ugu samaysa waxaad raadinaysaa sum i product then numbers waa laba number markaan isku darna na siinaya 9 markaan isku dhufana na siinaya ac oo ah 1 times 20 hay sumka aan soo bixinay sumku waa coefficient of x sum waa coefficient of x oo 9 ah coefficient of x waa 9 horgalaha x productna wuxuu noqonayaa coefficient of x squared times c ama times the constant coefficient of x squared waa 1 times 20 1 times 20 waa 20 numbers labada number baan soo qaadinaa marka labada number oo markaa isku dhufato ku siinaya 20 markaa isku dhufatana ku siinaya markaa isku dhufato waxay ku siinayaan 20 markaa isku dartana waxay ku siinayaan 9 labada tiro marka just 20 tag laba tiro markaa isku dhufato ku siinaya 20 soo qabo hadda 4 iyo 5 oo kale 4 times 5 waa 20 4 plus 5 na waxay noqonaysaa 9 marka halkaa waxaan ku haysanaa 4 iyo 5 labada tiro waa haysanaa hadda 4 iyo 5 marka labada tiro sababta u raadinayna waa maxay inaan taamka dhexe aan u kala jibino laba arma labadaas baan u kala qaadaynaa si aan intana mid ula factorize gareyno midna ka ula factorize gareyno haddaba marka we rewrite our equation oo noqonaysa x squared plus 4x plus 5x halkaa baan u kala jibinay inta marka kadib equationkeena waa dhamaystirina plus 20 equals 0 hay labadaana factorize gare halka common factor waa maxay common factor inta common factor halkan waxay noqonaysaa x common factor waa x plus 4 xaga 4 baa soo haraysa intana x baa soo haraysa plus common factor haddana halka common factor halka ay wadaagaan maxay noqonaysaa common factor halka waxay noqonaysaa 5 into bracket 5 markaa banaanka ugu saartay x baa kuu soo haraysa intana 20 markaad 5 banaanka ugu saarto waxaa soo haraysa 4 equals 0 just 5 banaanka waxaad saad ugu saari waa maxay waxaad u qaybinay 5x divided by 5 x baa soo haraysa 20 divided by 5 4 baa soo haraysa waa qaabka markaa kadib mideeda kale bracketka iyo bracketka waa inay ismatch gareeyaan ama waa inay isku mid noqdaan x plus 4 x plus 4 haddii ay different noqdaan waa maxay waxbaa kaa qaldan wey haye labada bracket mid baan ka soo qaadanaa oo x plus 4 iyo waxaan soo qaadanaa sidoo kale x plus 5 x plus 5 equals 0 marka the product of these two terms at these two numbers haddii ay tahay 0 each one of them markaa wuxuu la mid yahay 0 each one of them kan marka koowaad wuxuu la mid noqon karaa 0 baan leenahay x plus 4 equals 0 haye aan x soo saarna qiimaheeda marka xagga iska mari 4 waa positive xagga markay martay maxay noqonaysaa minus 4 x ta koowaad sidaas baan ku xalin x ta labaadna waa maxay numberkan
isagana sidoo kale wuxuu noqonayaa 0 x plus 5 equals 0 5 taa xagga iska mari marka positive way hadda xagga markay marto equal sign xagga marto waxay noqonaysaa negative x equals negative 5 taana sidaas baan ku xalinay marka example keeni ugu dambeeyay saas aan ku xalinay oo example 1 ah example 2 marka waa word problem halka waxa ku haystaa word problem ka baan xalinayna marka word problem ku waxa the length of a rectangle is 3 centimeter longer than its width haye the length of rectangle is 3 centimeters longer than its width hada lagu yiri waxba hore oo qirin laakiin halkaas expression baan ka sameyn karnaa waxaan leenahay marka koowaad let the width be w then haddii width ku w u qaadana length muxuu noqon karaa length waxaa lagu yiri wuxuu 4 centimeter longer than haddii lagu yiri waxaa then width muxuu la mid noqon then length muxuu la mid noqon karaa then length wuxuu la mid noqonaa w plus 3 waxaa taystaa hadeer width oo ah 4 units iyo width oo ah width waxaa haystaa w units iyo length oo waxaa haystaa w plus 3 units wuxuu noqonayaa waxaan dhahnay length ka aan u qaadanay width ka aan u qaadanay w then lengthna wuxuu noo noqday w plus 3 marka rectangle-ka ayaan sawiraynaa marka rectangle-ka baan sawiraynaa ugu dambeynta marka width waa maxay waa w plus 3 ila width-ka length waxa weeye w plus 3 width-na waa w waxaa kaloo lagu siiyey area oo la mid ah 40 centimeter square marka area of rectangle waxaa naqaanaa in lagu helo length times width area of rectangle in lagu helo waa maxay length times width area oo ah 40 waxaan ku helaynaa marka baan dhahnay length times width laakiin length kanaga waa naqaanaa waa w plus 3 and width keenana waa w aan isku dhufano length oo w plus 3 ah times width oo w ah waa xal rabaa inay la ekaato areadeena oo ah 40 aan isku dhufano marka tan waxay noqonaysaa w times w squared plus w times 3 oo 3w ah equals 40 marka w xagga soo mari waxay noqonaysaa w squared plus 3w minus 40 equals 0 marka tan waa waxaan ku xalinaynaa anagoo isticmaalayna factorization midda tan aan factorize gareynaynaa marka koowaad sum da dooranaysa sum waa meeqa waa coefficient of w oo ah 3 productna waa maxay waa 1 times negative 40 oo ah negative 40 then labadii number baan soo qaadana two numbers markaan isku dhufano oo na siinaya negative 40 markaan isku darno na siinaya 3 waxay noqonayaa 5 oo negative iyo 8 oo positive negative 5 iyo 8 bay noqonayaan negative 5 iyo 8 negative 5 times 8 waa negative 40 negative 5 plus 8 na waa positive 3 marka term-kan baa waxaan u kala jebinaynaa labadaas qaybood si aan u helno two factorizable expressions marka w squared minus 5w plus 8w minus 40 equals 0 marka halka labadaana factorize gare labadaana waan factorize gareynin halka common factor waa w into bracket waxa soo haray halkan w markaan w banaanka u saarno waxaa noo soo haraya w minus 5 w minus 5 intana common factor waxaa 8 plus 8 waxaa sidoo kale gudaha ku soo haray w minus 5
w minus 5 baa gudaha noogu soo haray equal 0 haye labada bracket oo isku mid ka mid baan ka soo qaadanaynaa w minus 5 baan soo qaadanaynaa sidoo kale waxaan soo qaadanaynaa w plus 8 equal 0 marka labada productgooda hadday 0 tahay each one of them na waa 0 marka w minus 5 equals 0 5 xagga iska soo mari w waxay la mid tahay marka 5 w da kalena aan fiirina w da kale waxay noqonaysaa w plus 8 equals 0 8 xagga soo mari w waxay la mid tahay negative 8 laakiin hadda labadan value kan qaadanayna kan aan qaadanayna waxaan ku dooranaynaa sign midka kan waa negative haddii uu negative yahay measurement of length waxaan naqaanaa in positive value lagu cabiro negative value lagu cabiro marka measurementgan dhabtaa waa maxay w waa oo width ah wuxuu la mid noqonayaa widthku waa 5 centimeters length kana wuxuu noqonayaa length kana wuxuu noqonayaa 5 w plus 3 baa lagu yiri w plus 3 5 plus 3 oo la mid ah 8 centimeters aya halkaa baan ku keenaynaa cashirkeena exercise ka aan qaadanay marka cashirka example ka anaga halkaa buu ku yahay exercise ka aan xalinay inta aanan exercise ka wuxuu ka kooban yahay laba qaybood qaybta koowaad iyo qaybta labaad exercise ka hal isku soo daro cashirkeena halkaa buu ku yahay assalaamu calaykum waraxmatullahi